wadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xuska 18ka May sanad guuradii 1920aad ee goonisutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo guud ahaan ba shacabweynaha Soomaaliland dibad iyo dalba si ka duwan munaasabadii hore ugu dabaal degeen maadaama oo isku soo baxyadii iyo dowladtusiyadii waaweynaa ee ay ku muujin jireen maalintan iyo weynanteedaba uu hakiyay xanuunka halista badan ee coronavirus qof kasta oo jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ah kuma baaqan xuska dabaaldegga maalinta qaran isagoo ilaalinaya badqabkiisa iyo xaaladiisa caafimaad guri ayaa loogu dabaaldegayaa xuska iyadoo suuqyada iyo shariicyada waaweyn ee magaalada Burco la suray calanka muuqa dheer ee tooxidku ku yaal qoto dheer waxaanu maanta oo ay bisha 18th May 2020 and sanad guuradii 1920aad ee ka soo wareegtay madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii lagu dhawaaqay in uu qaranka yahay qaran madaxbannaan oo goonisi taagay waxaan leenahay mujaahidiintii iyo dadkii soo galay ku shiiday ilaahay waan haystaan leenahay dhammaan fatxadan waan maraynaa waxaan leenahay waa maalintii qarankan xaggiisa isku taagay xornimada Soomaaliland cidna kumadaba fadhiisanayso gudoomiye xubnaha gobolka Tudheer taliyaha qaybta booliska gobolka tiriibxubinka ciidanka suulinta amala kusimaha qaybta suulinta gobolka Tudheer xubiyaha gobolka saraakiisha kale iyo isduulayaasha halka fadhiya dhammaantood waxaan ku salaamnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib sidii loo ognahay maanta waa 18kii May waa maalintii aynu xorriyadeena dib ugala soo noqonay dalkii la isku horin jiray Soomaaliya oo aynu xorriyadeena inagoo xor ah ama madaxweynaheeda aynu geynay 1960kii taasoo guud inagaga dhacday sidii loo ognahay shacab badan iyo madax badan oo dalka reer Soomaaliland ku noola ay iska qoomameeyeen maalintan aynu xuseyno maanta ee u dabaaldegayno halkan ku xuseyno muunayn iyo weyneyn bay nagu lahayd dabaaldegga iyo fantastiyada aynu sameyn jirnay oo garanaynaa hase yeeshee xanuunkaas maanta dunida aafiyey ee coronavirus awgeed waa tasababtay inaynu halkan oo xafiiska gobolka ku xusno boqolaal naftood horayaal oo dadkan maanta Soomaaliland ku nool sida ay nabad iyo maxay ahaytay deganaansho ugu noolaan lahaayeen ayaa u sadqeeyay dhiiggooda iyo naftooda iyo hantidooda waxay hayeen ilaahay uu naxariistay loo marka hore intii u dhimatay xornimada Soomaaliland maanta qof kasta oo muwaadin ah oo reer Soomaaliland ah waajibaad baa saaran taasoo ah wixii ay u soo dhinteen daayartii iyo madaxdii kala duwaneed hantidooda u hureen inaynu ilaalino May oo ah maalin taariikhi ah oo qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland ah maalin qiimo badan ugu fadhida ah maalintii aynu dib ula soo noqonay dowladnimadeena iyo qarannimadeena waxaan guud ahaan halkan hambalyeyn warinayaa shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo ilaahayna waxaa noogu rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa uu inuu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer inuu gaarsiiyo waxaa kaloo runtaan ka hambalyeynayaa guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee heeganka u ah maxaan ku dhahaa sugidda markastana u taagan amniga iyo ilaalinta xuduudaha qaranka gaar ahaan ciidanka jiida hore jooga ee runtii had iyo habeen ku foogan ilaalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland onaba badhiga cadu kasta oo runtii isku daya in waxyeelo aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada golaha wakiilada waxaan ku dhahay dhammaan saraakiisha kale iyo dadweynaha waxaan leeyahay hambalyo runtii iyadoo aad ogtihiin xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaan dunidaba oo lagu jiro xaalad caafimaad oo degdeg ah haddana waxaan maanta halkan runtii ka xusaynaa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland bulshadeena waxaan ku boorinaynaa iyagoo xusaya
iyo niyadda ku haya maalinta qiimaha iyo qaayaha ay leedahay in haddana la feejignaado xaaladda caafimaad ee dunida kusoo kordhayna runtii lagu hayo niyadda lagu hayo lagana aan marnaba la hilmaamin iyadoo hawlihii la qabsanayo iyadoo wixii marba daruuri ee aan maaragtay laga maarmin la qabanayo haddana xaaladda caafimaad aynu ku jirno runtii mar kasta maxaan ku dhahdaa niyadda lagu hayo taa lafteeda waxaan halkan uga farayaa aan halkan uga faa'iidaysanayaa inay is-ilaaliyaan inay badqabkooda ilaaliyaan inay ku feejignaadaan fiditaanka xanuunka ballaaran ee runtii imika dunida oo dhan aafeeyey waxaan ku soo ururinayaa ilaahay subxaanahu watacaala hayno adkeeyo dowladnimada qarannimadana hayno adkeeyo guulaha aynu niyadda ku haynan yeegsanana alla hayno fudaydiyo sanad ka bacdi kolley maanta waxa weeyaan uu maalin aada u qiimo badan oo ah oo xuskii 29 gulaad ee jumhuuriyadda Soomaaliland markay uga soo muuqday xornimadee 29-kaas sannadoodba waxay Soomaaliland maraysay marxalado aada u kala duwan oo ay tahay inay marba marka dambaysa ay sii taabagelaysay waxaan leeyahay markaa taabagalkaas waa mid dhammaan ummadda Soomaaliland ay u dadaashay iyadoo yaqiinsan inay tahay maalintaas maalintii ay xornimada heleen Soomaaliland oo shirga xorowday way xorowday 1960-kii iyo Medimi markay la soo noqday xornimada waxa weeyaan wadanka ku dhex ee laba xornimoole waxaan markaa leeyahay inaynu had iyo jeer ku fogaanno oo aynu xadno waxa aynu leenahay astaan ahaan Soomaaliland waxaanu leenahay waa dad u dhawaadeegay inay ilaashadaan wadaniyadooda iyo dalkooda iyo muxuumaha iyo horumarkiisa intaba iyagoo aan wax buuma caalamka ka helin haddana waxa weyaan waynu u dhawaadeegnay taasuna waxa weyaan waa hambalyada qaar u leeyahay qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland iyo hogaamintiisa intaba waxaan kaloo doonayaa halkan maanta inaan ka xuso oo muhiima runtii in maadaama cudurka coronavirus uu adduunka oo dhan aafeeyey dalkeennana uu ku jiro waxaa muhiima jaalaskan maanta inaan uga faa'iidaysto inay dadku ay fahmaan oo dadku intay fayoo yihiin ay cudurka iska ilaaliyaan waxa weyaan cudurka dawo ma laha talaalna ma laha ilaa hadda waa lagu jiraa muxuu ahaa researchkiisii talaalasii loo raadin lahaa laakiin inta aan la helin waxa weyaan waa inaynu dadku ay raacaan fariimaha gudiga caafimaadku ee qaranku ay xiyaan dadku sheegan waa la raaca dhaqankeenu waan rakaa fasilkee bedel sidee bay noo ugu fadhina makhaadii u fadhina muxuu ahaa dadku wada joogna suwada buuqsanna marka taasuna waa waxyaaba ugu badan ee baha ka sahli karta inuu fiiro marka taa in laga waantoobo bal adiisa kale kala fogaado marka wiil biyato in la kala fogaado iyo waxa ugu mudana nadaafada iyo hygienka iyo taana weyn la xoojiya hadalba oo aho ma taro waa laga wareeyey waxaan ku xusanaa halkan 29 guuridii ka soo wareegatay marka dadbaa loo taagay qarnimada jumhuuriyadda Soomaaliland waxaan waan baryanayaa dhammaan ciidamada qaranka gaar ahaan ciidanka asuurta jumhuuriyadda Soomaaliland iyo dalankeena sidii guuto libax waxaan leeyahay ilaahay ha naga koriya cudurkan la sheegayo Corona-19 ummadda araha ka hayo ummaddan waxaan kula talin lahaa in la ilaashado xanuunka araha keena balse ilaahay wuxuu yidhi dadaal iimaankay ka mid ah oo bilqadari khayri shari min allah tacaala hase yeeshee ilaahay kuma oon seexo ee meel wanaagsan seexo ku yidhi laamiski kuma oon waxaan ku wacyigelinayaa bulshadana in la ilaaliyo nadaafadda fayadhoorka qashinka aan lagu daadin abaad nabad baynu ku soo toosnay wax dhibaata oo hadda gobolka ka taagan ma jirto meel khilaaf ka taagan ma jirto iyadana waa nasiib wanaag nabad baynu ognahay wax dhibaata maanta ma ogi ilaahay baa mahad leh alxamdulilah iyadana waa nasiib wanaag wey ta kale xarun baa jiray waxaan fariin u diri lahaa dhalinyaradan iyo dadka aan weli fahmin fariinta caafimaadka ee maalin walba laga hadlayo waxaan leeyahay fariinta caafimaadku waa qaaliye ogaada oo ku dhaqma oo la socda waajibaad baa naga saaran insha allahu bidbillahi kariim inaan goobaha lagu ururaayo ama ciyaaro ama ciyaarta habeen walba laga ciyaarayo talaabaan qaadi doonaa haddii la ka dhigo
dhammaan kasoo qaybgalayaasha xaflada 18-ka May sanad guurada 29-aad madaxda sharafta leh isduwayaasha saraakiisha kala duwan dhammaan saxaafadda maxamed muslim salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle marka koowaad allah ina soo waafajiyey inaan isugu nimaadno maanta xarunta gobolka inagoo xusayna ama weynanayna 89 guuradii kasoo wareegtay Aydin May waxaan leenahay marka koowaad bulshada ku nool gobolka Togdheer waxaan leenahay hambalyo hambalyo ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa ilaahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan leenahay xanuunka jirana oo iminka adduunka aafeeyana ilaahay inuu naka sara qaado oo inaka nabadgeliyo oo ilaahay xeeteeda ee caafimaad inuu ku bedelo ayaan xeeteeda ilaahay ka baryayaa inta marka ka gudbo sida ay madaxdii hore ka hadashay maanta waa maalin weyn oo runtii inoo ku suntan baal dahab hadaan nahay bulshada ama qaranka reer Soomaaliland oo maanta ay sababtay in xanuunkan ama masiibadan inay xeeteeda waddanka ka jirtaa adduunka ka jirtaa in maanta xafiiska in yar aan isugu nimaadno maadaama aynu horey u xusi jirnay aynu ogeyn xafladihii waaweynaa iyo soo bixii maadaama maanta suurta gelayn maanta waxay noo suurta gashay inaan xeeteere aan la dayne inaan xusno oo xafiisyada xeeteen maamulka iyo xeeteere guryaha iyo qof walba meesha uu joogo inuu ka xuso ka weyneeyo ay waajib tahay aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu faraxsanahay ilaahay inuu soo waafajiyey waxaan rajaynayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa waxaana hayaa xanuun baa ku jira waddanka xanuunkaasina wuxuu leeyahay ka hortag ee daawo ma leh fariimaha caafimaad ee mar walba ka baxaya social media ama maxay ahaateenay la isu gudbinayo in loo fajignaado oo la qaato oo lagu dhaqmo taasina waxa weeyaan qofku
إنه كتح هذا بالقرب كيسة أو أف محب صبيه محيته جعمه نقرافس كشلو فرح كان ودائمه حتى وقف هدوء سقوا إنه مركم مسات جيريو إنه محيته وسسته آل يا آد بوما سنتين أنت نقص قيب كشيء حفلة قيمة بطن آل يا آد بأنكم مالعلنية إن شاء الله تعالى وحلا يمر الله وادي مرسة حاد وحمى العلنية براها بلشدة أي سقنا قيب وينكا قوبتا شعب كجمهورية سومالي لان مانتا فريمها الدبال ديقا حسكا يسكوا حنباليين ايانا كوحو لان يراء او قار يسكوا ابابولي او حسكا مناسبة دوينين ايا ايا ايقنا تشراء فيوتر برادرس وكوحو لان يراء هو كشغي سومالي لان فرحاد الدبال ديقا حسكا يوينين تمالين تسديد يتوبان كمي ايا يدور وينكا قاتين ايقو مقالة ضبروحو halkii laga gadhawaaqay 18 kamay suray ama ka taagay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland muwaarig Cabdullaahi Diiriye ayaa ka warbixinaya dareenkooda maanta iyo xuska munaasabada 18 kamay waxaanu awood saarnay in marxalad kasta oo jirta iyo xaalad kasta oo jirta caqabad kasta aan ka gudbi karno anagoo dhalinyar ahaan aanu sameyn karno insha Allah ihtifaalkii iyo celebrationkii horba looga bartay Soomaaliland aanu ku weynayno jiritaanka Soomaaliland waxaan sidoo kale dhamaanteedaba aanu ka xijaabannahay ama aanu protectionkeedii iyo siyaabihii tacliimaadka aan raacayna xanuunka COVID-19 ilaahay anaga dulqaaday iyadoo gloveski iyo hand sanitizerki iyo face maskiski iyo wixii oo dhan aanu isticmaalayno maanta halkan aan joogno imika waxa weeyaan gurigi laga dhawaaqay Goonistaaga Soomaaliland calanka laga taagay sidaad aragto waxa weeyaan waxaanu diyaarnay birti calanka laga taagiyay dhalinyaradii shacabkii Soomaaliland dhan bay isugu timi cid kasta waan ku soo xusnay oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa barnaamijkan halkan ayuu ka qabsoomi doonaa wuxuu qabsoomi doonaa si qurux badan insha Allah TV-ga wad ka daawan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo waxaan la joogaa askartii iyo oo dib u saari doona calankii shacabkii oo dareenkoodii ka falcelin doona waxaan sameynaynaa adigu scenario ama documentary qurux badan oo matalaya waqtiga aad bad maasantahay nakruma dareenka marka maanta halkan calankii isugu timaadeen ee calankii aad saaraysaan dareen wadaniyad baad ka muuqdaa bal shucuurtaada iyo fiijir ahaan shucuurtooda dareenkan aad la wadaagaysaan mid aan ka imaanin wallahi maalintani aad bay sidan hore u sheegay inooga mudan tahay ama ay iga maamusan tahay maalmaha kale waayo waa maalinta kaliya ay Soomaaliland sanadka ku leedahay waa maalinta kaliya dhalinyar ahaan iyo wadanim ahaan aanu ku muujinaan caalamka uu muujino dareenka aanu qabno nafsiyan iyo shucuurta aanu leenahay jiilka dambena waxaanu sii dhigaynaa wax taariikh u ah ama dhaxal u ah ay iyaguna ku dayan doonaan insha Allah ay waxan wax ka qurux badan ay sameyn doonaan magacay waan jeenaa Nuur Faarax Maxamuud ku magac dheer jeenaa Nuur Maanso maanta waxaan ku sugannahay goobtii laga dhawaaqay ama lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliland 1919 markii xornimada kala soo noqotay dawladda Soomaaliya la oran jiray sidii talking bay waxaan maanta anagu ah dhalinyaradii gobolka Togdheer qaar ka mid ah oo uu hirgelinayo barnaamijka walaalaha Fuulisa Badaris waxaan ku raadayay aan maanta qabanno qaab ka qurux badan qaabka hore loo qaban jiray iyadoo dadku maartay wacyigelinta coronavirus dhexdeeda laftakeedina aan wadno marka waxaan leenahay dhamaantii shacabka reer Soomaaliland hambalyo congratulations maan leenahay bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh anigoo ah Xamse Hayba Cali waxaan maanta si dareen leh ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 90-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo maanta anagoo ka duureyna xanuunkan coronavirus ee adduunkii saameeyay ayaan anagu dareenkayga ku cabirnay goobtii Soomaaliland lagu aasaasay oo naga naga wehelinayo gudoomiyaha Future Brothers dhalinyarada gobolka Togdheer maanta waxay u soo baxday xuska 29 guurada Jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo ay rabadaan ahayd masha Allah haddana waxaanu isniin halkii lagaga aasaasay ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta aad ku soo xustaan aad baad maasantiin Future Brothers bismillaah assalaamu calaykum dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland marka hore waxaan leeyahay Ramadaan Kariim oo soo maqbuul insha Allah maanta waan ku sugannahay halkii calanka laga taagay ama markii lagu dhawaaqay calanka ka nasiib ka nasaar aan taaganahay oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 29-aad ee ka soo wareegta maalintii heesho qaranimada Soomaaliland magacaygu waa Ikraan Xuseen maanta farxadeyda ma soo koobi karo munaasabada 18 kamay darteed
maanta waa sanad guuradii 29aad ee munaasabada 18 May waxaan ku suganahay gobolkii Togdheer. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waxa aan maanta waa 17 May waa sanad guuradii 29aad ee qarankan Soomaaliland. Waxaan joognaa gurigii laga taagay calanka Soomaaliland. Maanta waxay noo tahay farxad weyn maadaama aan inta soo dhalinyaro ah aan ku joogno iyadoo naga gabadhay bishii barakaysna Ramadaan waliba 10kii dambe. Waxaan xusaynaa 18 May waxay tahay farxad aad u weyn maadaama uu yahay calankii aan ku hoos dhashay ee Soomaaliland. Xusidiisa iyo maxay kor u qaadidiisu aniga waxay tahay farxadayda maanta maalinka weyn xusi karo maba garanayo. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Happy 18 May reer Soomaaliland. Dhammaantiinba waa idiin hambalyeynaya madaxweynaha qaranka ciidanka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan ku sugnahay xaruntii lagaga dhawaaqay Soomaaliland ee gobolka Togdheer Burco. Waxaan hambalyo u diray shacabweynaha Soomaaliland iyadoo ay tahay maalin qaran, maalin kale maalin weyn ay tahay, taasay nagaga soo beegantay bil Ramadaan iyo weliba xaalado caafimaad oo xanuun coronavirus-ka. Waxaan dhammaan hambalyo u diray shacabweynaha Soomaaliland. Happy 18 May Soomaaliland waxaan leeyahay salaamaya. Intaasi ayaan daawad yal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka xuska 18 May sanad guuradii 29aad ee gooni isutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maamul iyo shicibba gobolka Togdheer fariin hambalyaha ay hawada isu mariyeen. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.